madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa ku casuumay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada gudoomiyaha gobolka banaadir inay ka soo qayb galaan shirka golaha amniga qaranka ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo ka dhici doona magaalada muqdisho shirkan oo qabsoomaya inta u dhaxaysa 5-8 bisha toddobaad ayaa janjihiisu yahay sidii wadatashi ballaaran looga yeelan lahaa doorashooyinka dalka arrimaha amniga la dagaalanka kooxaha al-shabaab dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka dowladda federaalka soomaaliya waxay adkeynaysaa muhiimadda shirkan maadaama uu dhammaystir u yahay guulaha siyaasadeed amni iyo dhaqaale ee wadajirku u xaqiijiyeen shacabka iyo dowladda federaalka dowladda soomaaliyeed waxaana uu shirkan jeynayaa geedi socodka dimuqraadiyadda dalkeena ayaa sidan lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada fila soomaaliya cabdishakuur yaasiin aadan wararka hoonkeebal garow shirkadda dahab shiil waxay macaamiisheeda meel kasta oo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda ama base goobahooda shaqo ay heladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya abka talk remit sidoo kale waxaa lacagaha lagu soo dira ku heli kartaa adeega idahab